وفدقان وهوغامين يوغو دوميها بارلمان كجبوتي محمد علي حامود ايا برقانيما دي مانتا وحايكسو دقين قرون كديارة ده هادن عدية مقالة مقدشو هالكاسيو او سوين لوغوسو دوويي قدوميها قولا شعبك محمد شيخ اسمان جواري حليبانا دلبادة قولا ايا مسولين كلا اوكاتر سندولة دا سوماليا ايا كسو دوويي قرون كديارة ده قدوميها بارلمان كسوماليا محمد شيخ اسمان جواري او سی کابان صحافت دوله هلی ایا سودوین که دیبو حاوشه گی این وفدیگه ای که غیب گلی دونان کلان که برلمان که ای حلیبانه دا گلاه شعب که مالین تسبدی دا ای کویران دونان مگلده مقدشو بسم الله الرحمن الرحیم الحمد لله رب العالمین مدن قدومی آتی آت دارو فرانسانه کشور دو دلکاره آت دارو ای مگع گلاه شعب که برلمان که فدرال که سومالیت ای مگع شعب که سومالیت دارن waxaan kugu soo dhoweynayaa dalkaaga ku dhihi maayo dalkaaga labaad waxaan kugu soo dhoweynayaa dalkaaga aan oo saala dhammaan xildhibaanada labaad golaha wakiilada qaranka Djibouti qalbi furan gacmo furan ku soo dhawaada dalkiina timaadeen walaalina u timaadeen hays martiyeenina ahlan wa saala wa marhaba gudoomiyaha baarlamaanka jamhuuriyadda Djibouti maxamed cali xamuud ayaa ka mahadceliyay sida wanaagsan ee loo soo dhaweeyay waxaana uu sheegay inuu xoogeystay xiriirka soo jireenka ah ee u dhaxeeya dalalka Soomaaliya iyo Djibouti au nom donc de parlementaire au nom de la population de la République de Djibouti et à mon nom personnel je tiens donc à vous remercier infiniment donc pour l'accueil que vous nous avez réservé nous sommes comme vous l'avez si bien souligné dans notre deuxième pays et nous sommes avec nos frères et sœurs donc de la Somalie et nous sommes fiers aujourd'hui d'être ici avec vous à Mogadiscio et ce sera pas la première visite où, donc on va essayer donc d'intensifier de solidifier donc nos relations wafdiga oo hoggaaminaya gudoomiyaha baarlamaanka Djibouti ayaa la kulmi doona madaxda dawladda sida madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Qeere waxaana booqashadan ay noqonaysaa tii ugu horeysay ee gudoomiyaha cusub ee baarlamaanka Djibouti uu ku yimaado magaalada Muqdisho waxaana hore Muqdisho u yimid 2012kii dhowr cishana ku hoyday gudoomiyihii geeriyooday ee baarlamaanka Djibouti Idris oo geeriyooday sanadkii 2015kii Maxamed Yahya Jino Sab TV Muqdisho